garyaqaan cabdiqaani maxamed xuseen mandela oo ka tirsan saraakiisha xisbiga mucaaradka ee wadani aana shakhsiyaadka u ololeeya nabad iyo horumarka somalilan ayaa waxuu baaq u diray dhallinyarada somalilan wuxuuna yidhi bismillaahi raxmaan raxiim dhambaal ku socda dhallinyarada qaranka kuma hadlaya afka xisbiga aan ka tirsanahay ee wadani oo waxaan tixgelinayaa howlwadeennada xisbigaygu u dirsaday komishanka doorashooyinka qaranka waxaan ku tiraabayaa aragtidayda shakhsiga waxaan soo jeedinayaa taladeeda qofnimo waxaan taxayaa oo aan taageerayaa tusmada danta u ah talweynaha somalilan ee aan ka dhashay waxaan ka mid ahay dhallinyarada reer somalilan ee ku dhashay nabadgelyada ku koray xasiloonida ku kobcay dal uu ka hana qaaday nidaam iyo kala dambayn waxaan dhowrayaa rajada qarankan iyo riyada shacabkan fariintaydu waxay ku socotaa dhallinyarada qaranka oo ah lafdhabarta iyo dhuuxa dowladnimada somalilan dhallinyaro 13-kii noofambar waxaynu u dareernay goobaha codbixinta innagoo halkii ka sii wadnay geediga dimuqraadiyadda somalilan dalkeenna waxaa ka hirgalay nidaamka asxaabta sidaa daraaddeed waxaanu kala taageersanahay xisbiyada qaranka doorashadii 13-ka noofambar waxay ku bilaabantay jawi nabdoon goobaha codbixintu waxay ku xidhmeen deganaan dalkana waxaa ka jirtay laydha dimuqraadiyadda iyo dabaylaha isbeddelka balse nimco waliba nusqaan leh waxaa soo baxay cabashooyin kiciyo dareenka iyo caadifadda taageerayaasha waxaana inaga galaafteen nafaha muwaadiniin aan inaga guyi karayn dhallinyaro waxaynu nahay codeeyayaasha ugu badan kuwa ololaha iyo dibadbaxyada muujiyaana waa innaga kuwa ku dhinta ee ku dhaawacmaana waa innaga kuwa u hiiliya ee u hagar baxaana waa innaga innaga waxaa laynooga baahan yahay inaynu fahanno danteenna iyo danta qarankeenna waxaa laynooga fadhiyaa doorka aynu ku leenahay dowladnimada iyo horumarka sidaa daraaddeed waa inaynu garanaa muhiimadda ay leedahay ilaalinta nabadgelyadu waa inaynu qayb ka noqonaa deganaashaha iyo xasiloonida gudaha waa inaynu garab istaagna ciidamada nabadgelyada dhallinyaro qarankan mustaqbalkiisu waa innaga aynu muujinno xilkasnimadeenna aqligu hayna shaqeeyo xisbiyada iyo mashruuciinta aynu kala taageersannahay waxaa ka weyn nabadgelyada waayo nabadgelyada ayaa dhashay tartanka dhallinyaro waxaynu nahay xoogii aya ka tashiga iyo wadayaashii isbeddelka waxaynu nahay cududda ugu badan bulshada somalilan waxaynu joognaa wakhtiga aynugu caqliga wanaagsanayn waxaynu ka warqabnaa xadaaradda iyo ilbaxnimada caalamka waxaynu ogsoonnahay sida dhallinyar badan oo dunida ay nagula nooli dalalkoogii iyo dowladahoogii u beddeleen dhallinyaro waxa inoo taala shaqo adag waxaynu dhiganaynaa sharci adag si aynu uga gudubno shuruud adag innagoo ka dhabaynayna rabitaanka shacabka somalilan dhallinyaro waxaynu nahay hanka iyo himilada qarankan waxaynu nahay awoodda nabadgelyada iyo jiritaanka amniga waxaynu nahay indhaha xasiloonida iyo deganaashaha waxaynu nahay ubaxa iyo muraayadda keliya ee somalilan iska dhex daawato waxaynu nahay somalilan somalilanna waxay ahaanaysaa waxaynu ka dhigno wax ahaanshaheennu wuxuu ku jiraa gamcaheenna iyo garashadeenna sidaa daraaddeed somalilan way fool xumaanaysaa haddii aynu si fool xun u fikirno somalilanna way qurux badnaanaysaa haddii aynu si qurux badan u fikirno dhallinyaro u kaca haybadda dowladnimadeenna ka qayb qaata horumarka qaranka door ka ciyaara himilada shacabka muujiya dareenka wadaniyadda xoojiya waxqabadka dhiirigeliya wadajirka u dhabagala wax soo saarka dhallinyaro haynu yeelana hal ujeedo sida aynu u leenahay hal dal haynu noqonna hal mid sida aynu u leenahay hal af aynu yeelana aragti qura sida aynu u leenahay diin qura waad mahadsantihiin somalilan guul iyo gobol